gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Ali Xamed Jibriil oo saaka shir gudoominaya kan fadhiga golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ciidanka booliska amar ku siiyay in golaha laga saaro xildhibaan u jawaabo waa sida uu hadalka u dhigay balse jawiga golaha ayaa sidan isu bedelay xildhibaanka wasiirka golaha ka leexda ee aanan mikrofoonka iska booba ama fudud ila bilaaba ila baxda ay ku bixi waayo in xaqiisa ku jirta laga saarta xaqna la hadashaan gacanta taagta subhanallah hadashaamo subhanallah hadaa amanta ma hadasho Hamza Auke, Sahan TV, Hargeysa.